wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxiil iyo degmada Berbera ayaa dhagax dhigay mashruuc laga fulinayo magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxiil. Gudoomiyaha degmada Mandheera oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucida ay dawladda Soomaaliland ka hirgelinayso magaalada Lafaruug. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo halkan noogu ballan qaaday laba bilood ka hor inuu noo sameeyo dowlad deerka isagoo aan xilki qaban inuu noo fuliyay oo maanta dhagax dhigeedii halkan ay u marayaan wasiirada iyo maamulka gobolkuba waa wax Ilaahay noogu mahadnaqa. Waxa ay noo qabsoomay intay xukuumaddu talada u degaysay wax la soo koobi kara maaha. Afar galaas baa inoo dhisnaa, maantana sideed galaas baa inoo dhisan. Taasi waxay noo suurtagelisay sideeda galaas hoose dhexda u dhammaystirtay, ma jirto gudoomiye. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lafaruug ayaa dhinacooda soo dhaweeyay mashaariicda ay dowladda Soomaaliland ka hirgelinayso magaaladaasi, waxaana ay u mahadnaqeen dowladda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye. Munaasabadan aynu isugu nimaadno aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Ka waxbarasho ahaan waa waxyaabihii baahiyihii ugu waaweynaa ayaanu maanta doonaynaa inaanu dhagax dhigno dayrka dugsigu baahi weyn ugu qabay muddooyinka u dambeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ka soo jawaabay ballanqaadkii uu halkan ka sameeyey. Calankeena maanta in ciiddii ku taagno is lagu nagaado, nabad lagu caweeyo, erkiyo daruuruhu cidhifyada ka horeen in qweeye ebe caabuda Ilaahay amro waad u garataa carigaad ku noosho cilmi loo adeego sama loo ogtanayo caligaabka joogana xaqa loo cadeeyo lagu caano maale caadina wallahay waa dowlad ulato caamiyo xagarad iyo tubiyada tartamaya caabudan xaggaagu cisi raadinayse intaraafka dunidiya cilmigaaga lagu beeg. Maanta halkan waxaynu isugu nimi dhagax dhigii deyrkan oo halkan aynu maalintii laga soo jeediyey borobooshinkiisa ay ahayd laba bilood un ka hor. Marka insha allah waa wax soo degdegay oo u baahan inaynu ku mahadnaqno. Cid kastoo u dhawaaqaynu gaadhana waynu u mahad celinaynaa, waanaynu abaalgudi doonaa. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishukuur Maxamed Ciidin ayaa dhinaciisa ballan qaaday inuu dhisi doono xarunta caafimaadka ee magaaladaasi Lafaruug. Dhagaxii uu hore u dhigay ayuunba halkii laga sii wadayaa, waxaana wadayaa heer degmo. Degmada Berbera ayaa caafimaadkii halkii uu dhigay wasiirku ka sii qaadaysaa, waana bilaabanaa insha allahu tacaala. Reer Lafaruug waxaa noo ballanaa idinkuna inaan muruqa iyo maskaxda iyo maalka wixii aad helaysaanba la diyaargaroodaan, annaguna waxnayda kala hadhmayno. Waxalaalihii wixii aan awoodno waa idin garab taaganahay. Dowladda, maamulka iyo inta siyaasadda ku shaqaysa madaxweynaha qarankaba waxay diyaar u yihiin waxay u qaban karaan bulshada reer Lafaruug inay u qabtaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxiil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxa aanu ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan mashaariicda horumarineed ee degmada Lafaruug ee magaalada Lafaruug. Wasiirka ganacsiga oo in badan igala soo hadlayay sidii halkan boliis loogu keeni lahaa, arrintaa waanu ka aqbalay. Qolada ugu dambeysa ee iminka soo bixi doonta insha allah wixii gobolka Saaxiil kaga soo hagaaga ayaanu u keeni doonaa Lafaruug, taana ku bishaaraystaan. Wasiirka ganacsiga Soomaaliland iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay sharaxeen mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Lafaruug. Musharaxu isagoon xilkiiba la wareegin, inkastoo dhaartu inuu arsan tahay se dad bani saadaaliyeen, isagoon xilkiiba la wareegin ayuu caqabadkiisii noo sii bilaabay. Haddeen deegaanka Lafaruugnahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. waxaana filaynaa markuu xilka qabto insha allahu tacaala wixii Oktoobar ka dambeeyana hadduu xilka ku guuleysto inuu wax weyn noo qaban doono. Gudoomiye Muuse Biixi aad baad mahadsantay waan leenahay. Sidoo kale maayarka degmada Berbera Cabdishukuur iyo golihiisa deegaanka maanta iyagana waxaanu markhaati kala noqonaynaa, anagu mahadnaqaynaa. Cabdishukuur kale waad ogtihiina waxa weeyaan naaneysto la baxay maayarka maayarada la dhaha, marka maayarka maayarada Soomaalida oo dhan maayarka ugu waqabadka wanaagsan magaalada Berbera imika xisbiga talada haya kulmiye. marka laga tago waxqabadyada faraha badan ee xukuumadda simirida Soomaaliland ee madaxweyne Siilaayo hogaamiye, marka laga tago haddii halkaaba la iska dhigo tartanka inta Cabdishukuur Ciidin Berbera gobolka Saaxiil ka qabtay oo kaliya haddaan tartanka ku galo xisbiga kulmiye, taasi qura ku soo baxayaba. marka laga tago marka waxqabadyada kale faraha badan leh ee xukuumaddu qabatay, marka ma yaraad iyo aad baad u mahadsantahay.
waqabadka iyo nuurka gobolka saaxil ka bilaabmay maantana oo kale furuug soo gaaray hore iskuulkana ku jirna kalaasi ugu daray aad iyo aad u maatsan yahay reer la furuug markaa waxa soo loo qabto waxa ku waajibay inaguna codkeena inaan xisbiga kulmiyeysino aniga Umar Shaaibna waxaan ballan qaadayaa MCH-ka marka la dhiso aanana qalabka ku deeqa dhamaantii waxa laalo wixii qalab ku baxaya aniga keenaya hadii la ilaado runtii horumarka aad arkaysaana waxa weeyaan dowr horumar xukuumadu ay ku talaabsatay waxaasoo horumar waxa noor siday waxa weeyaan waa horumarka aan doonaynaa in maartay inu ku meel gaadno hadhow ay dadku nagu doortaan mar labaad oo xisbigeenida aan kaga soo baxnaa hadii la ilaado haddana waxba qaban weyno hadda soo bixmayno mar runtii dadka bacadka taagnaa inta badan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer la furuug Mustafa Maxamed Cumar Star TV la furuug